kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta shiine iyo waliba qaybaha kale aan ku soo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixino dheeri ah. Barnaamijkanana warbixintan waxaan ku soo gudbin doonaa ruushka oo digniin adag u jeediyey turkiga iyo weliba ciidamada dalka liibiya ee ay taageerayaan inaysan qabsan karin magaalada sirta kadib markii 24 saac ee lasoo dhaafay ay dul joogeen qabsashada magaaladaas. Sidoo kalena dowladda liibiya ayaa iyaduna waxa ay digniin adag u dartay dalka ruushka. Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxa uu digniin adag u dhigay turkiga iyo liibiya inaysan qabsan karin magaalada sirta oo ahayd halka 14 diyaarad oo ugu dambeeyey u dejiyey dalka liibiya ruushka. Dhanka dowladda liibiya ee qaramada midoobe aqoonsan tahay waxay sheegtay inay jabin doonto digniin kasta oo ruushka uu leeyahay, ayna horey ugu sii socon doonto qabsashada ugu yaraantii 2 goobood oo istaraatiiji ah galbeedka liibiya, iyadoo ujeedada laga leeyahay ay tahay in laga hortago ruushka in ay samaysato garoon diyaaradeed oo ku yaala waddanka. Hadalladan ayaa muujinaya in ruushka markan uu ogolaanayn qabsashada magaalada sirta, iyadoo sidoo kalena ciidanka dowladdu ilaa iyo hadda aysan qabsan magaaladaasi 24 saac. Waxay ku dhawaaqday markii wax soo saarka saliidda ay dib u bilaabday dalka liibiya, iyadoo ku dhawaaqday dowladda dalka liibiya. Dowladda ay aqoonsan tahay qaramada midoobe ee ay taageerayso turkiga ayaa sheegtay in ay ugu talagashay in ay hore u sii wado qabsashada magaalada xeebta ah ee sirta iyo garoonka diyaaradaha ee Jufra, oo ay hadda degan yihiin 14 diyaaradood oo ruushka ah oo ah MiG-29S iyo weliba Su-24S. Liibiya, dagaalka sokeeya ayaa isbuucii lasoo dhaafay isbedelay kadib dib u gurashadii ciidamada ruushka uu taageerayo ee Khalifa Haftar. Go-aanka GNA inuu gaadho dhoolal kale ayaa waxaa dahaa ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Liibiya Fatih Bashaqa, isaga oo ka duulaya dadaal kasta oo lagu qabanayo magaalada sirta. Ruushka ayaa sheegay in dagaalka sirta in loo arki doono in ay ka gudbeen Turkiga iyo weliba dalka Liibiya xariiqinta guduudan ee ruushka. Ruushka waxa uu muuqdaa inuu isku dayayo inuu gaaro fahamka dhinacyada saameynta ku leh dalka Liibiya, taas oo Moscow ay saameyn ku leedahay bariga halka Turkiguna uu ku leeyahay galbeedka. Hanjabaadan ayaa joojinaysa sida la sheegay dagaalka ciidanka dowladda Liibiya ay ku qabsan lahaayeen magaalada sirta, iyadoo hadda la garowsaday in ruushka uu diyaar u yahay difaaciisa lamataabtaanka ah. Ciidanka Jiine ayaa isbuucii hore jabiyey gacdoonkii Tripoli ee ciidanka Haftar, waxa ayna u dabaaldegayeen inay qabsadeen dhul ballaadhan. Dhanka kale, kadib gooldarada Khalifa Haftar, Masar waxay u yeedhay Haftar iyadoo doonaysa in istaraatiijiyad dagaal cusub ay la dejiso maadaama aysan sii fiirsan karin gooldarada ku dhacday Haftar. Haftar naftigiisu waxa u muuqdaa inuusan aqbalayn sida gacantiisa jilicsan ay uga baxayaan gobollada dalka, isagoo dalbanaya in Cabdifatax Siisi uu sameeyo dadaal degdeg oo wax ugu ool ah oo ku qasbaya Turkiga inay gabi ahaanba joojiso la wareegidda dhulka xoogga leh oo ay ku jirto magaalada sirta, iyo sidoo kale inay ku sii jeedo dhulka saliidda hodanka ku ah digniinta GNA ee ruushka in laga eriyo garoonka diyaaradaha. Waxaa la sheegay in ay taageeri karto dalka Mareykanka. Ruushka kama uusan shaqeynayn si xad-dhaafa Liibiya, taa beddelkeeda waxay adeegsanayaan diyaarada aan la aqoonsan iyo ilaa iyo 1000 calooshood u shaqeystayaala sida la sheegay, balse hadda waxaa u muuqdaa ruushka inuusan indhaha ka laabanayn in magaalada sirta ay kala wareegaan dalka Turkiga iyo ciidanka GNA, taas oo ah sababta dib ugu dhigtay qabsashadooda magaaladaas. GNA ayaa sheegtay inay hayaan caddayn ruushka ah, dokumentiyo muujinaya inay isku dayayeen in ay dumiyaan dowladda dimuqraadiga ee dalka Liibiya. Guulihii ay gaareen ciidanka fadhigoodu yahay Tripoli ayaa khatar gelin kara danaha Israa'iil ee gobolka, sida iyaduna u aragto warbixin ay soo saartay maxadka cilmi baarista ee fadhigiisu yahay Tel Aviv. Maxadkan Tel Aviv ayaa sheegay Isniintii, si kastoo ay maadaba isku horimaadyada Liibiya si toos ah uma saameyn doonaan Israa'iil, laakiin dowladda ay taageerto dalka Turkiga ee GNA ayaa xoojinaysa qabsashadeeda awoodda, waxayna daciifinaysaa xaddiga dalalka ay ka mid yihiin kuwa taageera Khalifa Haftar ee Bariga Dhexe. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Turkigu uu yeelan doono saameyn muhiim ah Waqooyiga Afrika oo awood u siinaya Ankara inay awood mashruuca ay ka hesho guud ahaanba gobolka badda Mediterranean-ka, islamarkaasna ay caqabad hor leh kala kulmi doonaan danaha dalalka ay ku jirto Israa'iil iyadoo walwal ka qabta. Waqti xaadirkan Turkigu waxa uu muuqdaa inuu ku raaxaysanayo guulaha lasoo dhaafay ee ay gaadheen markii madaxweyne Erdogan uu siiyey taageero lama huraan ah. Eric Edelman, oo ah safiirkii hore ee Mareykanka ee Turkiga, ayaa yidhi Mareykanku waa inuu hadda
uu u hoggaansamaa dadaallo wada jir ah oo lagu soo afjarayo dagaalka iyo iska horimaadyada Liibiya ee ku sii fidaya foodada Bariga Dhexe. Waxa uu intaa ku daray haddii Turkiga uu caawiyo Tripoli gaarista guulaha militariga ee xoojin doona heshiisyada xuduudaha ee dhowaan ay lahaayeen labada dal ayaa noqon doona khatar weyn. Heshiiskan wuxuu si ula kaca uga horimanaya, ayuu sheegay ergeygii hore ee Mareykanka ka sheegashada Greek iyo Qobros. Sidoo kale waxay carqaladaynaysaa dadaallada dalka Turkiga wadamada ay ku jiraan Israa'iil oo doonaya inay horumariyaan gaaska badda Mediterranean-ka. Si kastoo ay noqoto, Arbacadii wasaaradda arrimaha dibadda Ruushku waxa ay ugu baaqday sii deynta laba nin oo dhowaan ay soo bandhigtay dalka Liibiya ay ku sheegtay inay ahaayeen basaasiin u shaqeynayay dowladda dalka Ruushka, waxayna sheegtay in si dhaqso ah ay u sii daayaan raggaas